madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada ankara ee waddanka turkiga iyagoo ka qayb galaya caleema saarka loo sameynayo madaxweyne rajab tayyib erdogan madaxweynaha ayaa waxaa soo dhoweeyey wafdi meeqaamkiisa uu si aada u sarreeyey waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa iminkaba ay ku sugan yihiin turkiga gaar ahaan ankara iyagoo ka qayb qaadanaya caleema saarka loo sameynayo madaxweyne erdogan caasimada waddanka turkiga waxaa gaaraya hogaamiyaal kala duwan oo ka socota caalamka kuwaas oo ka qayb qaadanaya caleema saarka madaxweynaha markii uu gaaray turkiga waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha xafiiska madaxtooyada jamhuuriyadda soomaaliya cabdinuur oo isaga ka waramay ujeedka socdaalkooda iyo waxyaabaha ay u yimaadeen turkiga waxaana geesta kale cabdinuur uu soo hadal qaaday in labada waddan uu ka dhexeeyo xiriir quto dheer marka turkiga iyo madaxweyne erdogan loo yimaadana soomaalida ay u hayaan maamuus aad u sarreeya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhow soo gaaray magaalada ankara madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay ka qayb galayaan caleema saarka madaxweynaha dowladda turkiga mudane rajab tayyib erdogan dowladda soomaaliyana iyo madaxweynaheedana waxay halkan u yimaadeen inay ka qayb qaataan waaga cusub ee u beriyey ee walaalaheena reer turkiya waxaan rajaynaynaa insha allah xiriirka suujireenka ee ka dhexeeya soomaaliya turkiya inuu isagana waag cusub u beriyi doono intuu heerku hadda taagan yahayn uu kasii xoogeysan doono shacabka iyo dowladda soomaaliya annagoo matalayna inaan la qaybsanno farxadda iyo reynreynta iyo guushii natiijadii kasoo baxday oo aan rajaynayno inay abuurto jawi aan kusii dardargelinayna xiriirka ka dhexeeya labada dowladood